toddobaadkan barnaamijkayga waxaanu ku eegi doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee kaalinta ay ka ciyaaraan bulshada dhexdeeda gaar ahaan markay timaado xagga dhalinyarada annagoo isla markaa wareysan doona qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed waliba hooyooyinka iyo dhalinyaradaba la'aanta adduunyada hubaashi habeenka ma baxdeen oo iftiin lama helin oo dadku uma hayaameen xidig hawl ka lulato sida haad ma fuuleen dayaxiga joogo hubka laguma tuureen hawa laguma gaadhin irka hirar ka muuqdo hooyay adoomo halkay maanta joogaan adiga oo horseedo intaad hanad xambaartay aanadka siisay horaadada shaqsiisay habtay baan xisaab iyo tiro lagu helay hooyo mas'uuliyad badan baa saaran mas'uuliyadda saaran waxa weeye korintii ilmaha daryeelkoodii caafimaadkoodii waxbarashadoodii waxa weeyaan anagu dhaqan baynu leenahay dhaqankayagu waxa weeye aabuhuna inuu soo shaqeeyo hooyaduna wixii ay qaban kadho shaqaa banaanada ka soo qabato banaanka haddii ay hooyadu wax ka soo qabato waqtiga ma ay badiso sababtoo ah waxaa sugaya mas'uuliyaddii caruurta hooyo kasta oo caruur dhashana dee waxa weeye waynu garan karaa taariikhihii hore hooyadu hawl badan bay u qaban jirtay caruuraha iyo guriga iyo nolosha markay ama ha yaraadaan ama ha weynaadan qofka hooyadii ama qof ka weyn uu la hadlo waxay siiyaan respect laakiin wadankan respect bale because ilmihi hadaaban la hadli karin oo la dhihi karin waxa laga daayo ama waxa aha yaan la taabanin ama yaan la hadlin dad ilmuhu ma hagaagay laakiin ilmuhu markuu waaridkii respect wuxuu siin karaa markaad waxaad u sheegtid uu qaadanayo adiga ka dambeeyo ama macallin u ahaw ama ard u ahaw waarid ama u ahaw daris whatever arada aynu joogno ama dalka aynu nimi waxa weeyaan dhaqanada laga isticmaalo caruur la isku ilaalinayo oo waalidkood haddii ay wax u sheegaan ay leeyihiin haddaad igu qayliso maaragtay waxaan kuu sheegayaa ama macallimadayda ama maxaan ku iradaa dadka hawlahaas ku shuqul leh xoogaa digtoonidaas waalidkii waxay u noqotay naxdin laana dhaqankeena inaga kuma ay jirinin in maaragtay caruurta laga boqo caruurta waa la edbiyaa waxbaa la siiyaa maqsuud baa laga dhigaa waxbarashaa loo diraa waa lagu mintidaa noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo diintooda sida ay u anfici lahaayeen hadde inagu halkan haddii dibadihii la yimid oo lasoo maaragtay ummadihii ay kala firdheen dhaqanna aynaan aqoon iyo hawlo aynaan aqoon waa ku khasbannahay waalidku waa jeclaan lahaa ilmihiisa inuu maaragtay mustaqbalkooda iyo noloshooda inaan ka biqin waalidka laga boqo inaga dhaqan ahaan waxa weeye waxa keenay oo koosgareeyay because waxay arkayaan caruur ama ayaga maxaan ku radaa la eg ama de haba ka weynaadeen ama daris la ahaada ama iskuulka la dhigto oo ka sheekaynaya ama de gurigoodii iyagu de awood ku leh awood ay ku leeyihiin waalidkooda calashaan dees dhaqanka wadankaana aba sidiisa banaanba ah in calashaan ilmahan iyo waalidkii isku noqdaan laba qof oo isla eg sababtoo ah waxay sameynayaan hadda annagu waxa weeye markaan ilmaha yaga la hadalno hadduu weeyahay hadduu guri leeyahay hadduuna guri lahaynba isku si buu waalidkiis u arkaa waalid buu u yahay wuu ka dambaynayaa sax iyo qaladba waalidkiis uu ka dambaynayaa laakiin wadankan adiga oo saxsan ayaa isagu kiisa inuu socodsiiya rabaa anigu waxaan qabaa hooyadu inay ilmaheeda friends la noqoto inay wuxuu rabo had iyo jeer ilmuhu had iyo jeer waxay jecel yihiin waxyaabaha casriga ah oo ciyaalada qayrkoodii qabaan oo maaragtay hadday kaba tahay hadday dhar tahay wixii in ilmihii lacag la geliyo la fangarayo oo aada loogu labiso u baahan yahay waxaa kaloo jira problemo kala iska jira oo ilmihii maaragtay markii wuxuu jeclaa loo gadi waayo ama suuquu gelaya ama hooyadii wuu ku afcelinayaa wuu nabcaysanayaa waa nacayaa hadalkeedii because wuxuu rabaa mobiladii kuwii casriga ahaa buu rabaa dharkii in si qurux badan loogu labiso rabaa hooyooyinka qaarkood runtii ilmaha iyagaa baabiya because uma labisaan yacni maaragtay waxay rabaan uma gadaan maaragtay friends lama noqdaan kama warqabaan gabadhii dhaqan waxay timid kale gabdha yaryaroo iskuulkiiba ambiyataadii iskuulkii ay dhiganaysay ama gabdhihii ay isku galaaska ahaayeen waxyaalaha ay samaynayaan gabar dhifa oo garanaysa hooyadeed iyo inayan reerkoodii ceeb iyo dhibaato u keenin ma ahaane horta mujtamaca kaa xoog badan hase ahaatee waxa weeye mujtamacii bay arkayaan waxayse mar walba gabdhuhu waxaan filayaa anigu dembi inaana ku saaraynin
hooyo kasta oo waxgarada inay la sheekaystaan caruurtooda, inay u sheekeeyaan, inay waxyaalaha xun iyo waxa aynaan diiniyan dhaqanka u lahayn inay uga sheekeeyaan. waxaan filayaa markaa hooyada wanaagsani haddii ay gabadheeda u sheekayso oo ay badho siyaalihii ay ku soo kortay ama noloshii ay iyadu mustaqbalkii iyo aayatiinkeedii hore ay ku soo dhaqantay, waxaan filayaa dabaqabasho inay leedahay gabadhaas. dumar iyo haween baa nolol lagu haweystaa, kuwa lagu hameeyey sida hawd caleen weyn, ragu wada xamuumee ishu halacsanaysa hablahaaga weeye. marka guur la haybshee gabadh heega dheero, hoobaan la moodo, karti iyo qaadlo, quruxdana ka hodan iyo hira laga aroostaa, hooya lagu xusuustaa. maha qaarna waa ku hagaagaan, qaarna kuma hagaagaan. marka la geeyo Soomaaliya waxa uga fiican halkan oo ilmaha la gacan qabto, oo ilmaha wixii xun laga reebo oo loo sheego oo la yiraahdo ilmaha markasta la dadaalo oo loo geeyo. waxaa jirta mid maskaxiyan xitaa dadka ama xag caafimaadka uga timaada oo ilmahaasi xag caafimaad uu dhibaatadan haysta uu samaynayo xag caafimaad uga timaada. inagu waxaynu oranaynaa ilmihi ma baadhayno hadday xag caafimaad uga timaado, xagay xag dhibaato kale uga timaado, hadday xag dad kale oo dhibaato u geystay hadduu wadanka beecadiisii wax uu ku arkay uu ku samaynayo iyadoon la eegin oon wixii la baadhin ayaa markiiba ilmihii la dhufanaya, Soomaaliya laga dejinaya. xagaaba dad xunna way joogaan, dad fiicanna way joogaan. laakiin waxaa fiican ilmaha adoo meeshaada ku haya inaad ilaahay la kaashatid oo isla gacan qabataan, waalidkoodii, eheladii, dadkii oo dhan, oo aad wixii aanad qarsanin oonad oran inankaygi wuu fiican yahay isagoo ilmahaaga xun yahay, oo tiraahdi saasuu yahay maxaa laygala qaban karaa. haddii daris la yahay, haddii ehel la yahay, haddii wax kasta qof kastoo Soomaaliya communitiyada Soomaalida xitaa la yiraahdo bal ilmahan ila gacan qabta oon dhibaatada lagala cararin uun wadanka cararkaasi wax u faa'iido soo keenaya ma jirto. waa in la yiraahdaa ilmahan bal maxaynu kula dadaalnaa isagoo wixiina aan la qarsanaynin. haddaad wixii aad qarsataaba way ku qarsadaan baa la yiri. ilmaha waxa fiican kolley iyo kolleyba iyagu markaad ilmahaaga ka shakisid ood istiraada alla ilaa ilmahaani waa socdaa ama farankiisa xun baad fareen buraacaya inaad ka haysato wadankaagi la aado, markaa uu isbedelayaa. hadduu 2 sano soo maqnaado wixiiba inuu ilooba dhici karto, inuu maxaan ku radaa maskaxdiisii gorobaab garaysaaba dhici karta, soo ma ogid. waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waalidiinta especially qurbaha dadka yimid, inay caruurtooda la sheekaystaan mustaqbal wanaagsan iyo aayatiin sidii lagu soo guursaday, sidii iyadu ay ku soo dhaqantay, sidii dhaqanku ahaayoo loo bixiyey gabadhaasoo loo weydiistay familigeeda in ay badho. maxaa yeelay caruurtu dembi ma leh, waxa weeye waalidka weeye muhiimaddu waa hooyada. gaangaambiyay guri waa haween baa Soomaaliya ku maahmaahday. inaynu garbaha qabanno caruurteenna, gabar iyo wiilba mustaqbalka iyo nolosha ay aayatiin wanaagsan kala kulmaan baan ilaahay uga baryayaa. dhibkana haystana ilaahay naga saaro, dalkii oo nabadana aynu dib ugu wada noqonno biidnillaah, aynu fahanno towbada iyo taqwada ilaahay ina faray. ilmaha mar haddee halkaan ilmuhu horta waaridku nina bogis biyo kama hagrado. qof u malayn maayo hooyo ah oo nool oo xay oo ilaahay damiriya u isgeliyey inay ilmaheeda wax ka hagranayso ilama aha. hadday jirtana dawaajib 100% u malayn maayo. dadka Soomaalida wada special waa dad nadiif ah, waa dad ilmaha jecel. 30% ama 20 way noqon kartaa inay xumaadaan, laakiin 80% hooyo Soomaaliyeed in ilmaheeda hagrato waa waxaan dhacayn. waxa dhici karta hooyada in lugaheedu kabaheedu daloolaan, laakiin ilmaheeda aanay marna ka hagranayn. marka wadankan soo galnay anagu waxba ma fahansanayn, aqoon nagu filan oo ilmaheena ku wax ku barna ma ana lahayn. laakiin hadeer waa la bartay hadda ilaa 10 sano u dambaysa waa la fahmay. hooyo walba ilmaheeda tuition bay geysaa. waxaan aragnay ilmo star 11 year jiro star qaatay hadeer GCC oo Soomaaliyeed baa buuxa oo telefishinada aanu ka aragnaa. waxaasna waxa weeye waa waaridka. Build her a house. I'm going to give her some money. I'm going to take care of her and do more things for her. Inshallah, I'll get her house. I will take care of her and I'll make her proud of me. hooyo la-aanta ay gaad lama barteeno, hooyo la-aanta hadal lama kareeno, ruux aanad habino, kolba aanad heesii hoobay ku sabino, hawshaada waaye hana qaadi maaye,
hoygii kalgacalkee naxariistu hadataay hooyay dushaada nabad lagu hubaayo hooyay dhabtaada horda lagu gamaayo hooyay taftaada dugsi laga helaayo waxaa lagu halmaalaa hooya ababintaade haye lagu badhaadhay hogo lagu qaboobaay gogo lama huraanay dugsigay hufnaantay hidda lagu arooray intaad hooya nooshahay hambaliya salaam baan hanti kaaga dhigayaa hamrashiya xaqdhowr baan dusha kaa hubinaya hooya dhimashadaaduna hoogayga weeye hiiga iyo laabtaan kugu haynayaayo weligay hogaagaan ka duleysayaayo hengel baan u xidhayaa inta haadka duushiyo idal habar dugaaga ifka hibo ku noolow aakhiro halkii roob. haddaba sidaynu ka wada warhayna dhalinyaro soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 7 ayaa siyaabo kala duwan ugu dhintay waddanka UK. haddaba haddii hooyooyinku sidaas u dadaalayaan xaggee bay sheekadu iska xiri laadahay.